kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku xidheen kamera iyo xafiiska telefishinka kulay magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiinayaa anigu ah warsamo la dheer qodobadan idin ku hayo xaqiiqka shirkudoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo muddo iyo xilliga la ansixinayo xeerarka isku sidka iyo doorashooyinka Soomaaliland siyaasi sido oo lagu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland xulka kubadda cagta koonfur galbeed oo lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo kadib markay qaadaceen tartankii maamul goboleedyada ee gobolka Manaadir ee ka socday magaalada Muqdisho magaalada Nairobi oo lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweeyay dib u doorashada madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani mar kale loogu doortay inuu Puntland hoggaamiyo shanta sano ee soo socota qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxa ka soo dhacay qadar yar oo adeega bulshada iminka iyo haatan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa muddeeyay xilliga la ansixinayo xeerarka isku sidkayay doorashooyinka Soomaaliland ay dhawaan soo ansixiyeen golaha gurtida Soomaaliland fadhigii saakee mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland oo shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Professor Yaseen Haaji Maxamuud Xiir Faratoon mudanayaasha aqalkani waxaa loo qaybiyay xeerarka isku sidkayay doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Soomaaliland xeerarkan ayaa kala ahaa xeerka guud ee doorashooyinka Soomaaliland ee xeer 19/2023 iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Soomaaliland ee xeer 14/2023 kaasoo ay dhawaan soo ansixiyeen golaha guurta Soomaaliland iyagoo wax ka beddel ku sameeyay qaar ka mid ah qodobadii ay hore u ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland mudane Faratoon ayaa mudanayaasha aqalkani ku wargeliyay inay maanta soo akhriyaan maalmada birita ah oo ah Isniinna loo codayn doono mudanayaal maanta hawsheennu ma badna waxaad ogtihiin xeerkii inay halka ka gudbiyay ee doorashooyinku inay soo celiyeen golaha guurtidu labadii xeer ee guurtida ay soo celisay ay soo tala bixiyeen ayaa la idin qaybinayaa maanta inta ka hadsan iyo caawa iyo waad haysataan in la soo akhriyaan dunida la soo jilciyo kuwii horena lala eego yaynu gudbinay berrito ayaynu markaa u codaynaynaa oo aynu soo dhigaynaa marka in la qaybiyaa loo baahan yahay in dee lasoo akhriyo lasoo jariyo aad aynu si wanaagsan berrito arrintaa u eegnana waa loo baahan yahay mar haddii la qaybiya maanta hawl kale ma hayno waa idin fasaxaynaa marka saasay ruuxaan si kastaba ha ahaatee xeerarka isku sidkaya doorashooyinka Soomaaliland ee madaxtooyada iyo nidaamka ururada siyaasadda Soomaaliland oo hore loogu heshiiyey inay qabsoomaan dhammaadka sanadkan 2024 ayaa ah mid bulshadu si weyn uga dhursugayso ansixintiisa warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa siyaasisiido ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Yaasir Cabdiladiif ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray siyaasi sido macalin sido ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari siyaasiga waxa banaanka magaalada kaga hortagay wax garad uqaal dhalinyaro iyo dhamaan qaybaha kala gedisan ee bulshada wax garadkii ka qayb galay soo dhaweynta ayaa ka hadlay goobta waxaana sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta siyaasiga oo ka soo kicintamay magaalada Hargarowe oo muddooyinkii doorashooyinka madaxweynaha halkaas ku sugnaa maxay dhawaayeen geesiga da'da yar ee siyaasi sido ilaahay idin jeey maykiin rajeyna inni aad madaxweyne Soomaaliyeed naga taxan ka miyar aan ka horweynayo insha Allah hadhowow mar la maadi mar saddexaad may kala siyaasiido ogaadase dalka may waa qofii cod iyo aan guuri hooba qofii cod lan guurona inni aad malaayiin shacab ay haysatay horta ka kalsoonow waan horan dareer may waa hanbani aadan doojihan inaga tooy hadhowow mar la maadi mar saddexaad sidoo soo dhawaaw siyaasa sidoo soo dhawaaw oraxdan waxa loo taagan yahay rag iyo dumar caruur iyo dad weyn waxa loo taagan yahay soo dhaweyntaadi insha Allah soo dhaweyntaadi intan kaliya kuma koobna wareysi badan baan ka arabnaa odayaashu way ku wareysi doonaan dhaqanku waa ku wareysi doonaan kulli gacmo furan baa lagugu soo dhaweynayaa waxaan rabnaa insha Allah hadii Ilaahay karaal naqado dawladdu waxay amartay ayna dhahday
سياسية حرونت الدولة دوكسو وريجيا أنيكا قعنت كودي جينا أمان كيسي أنيكا سوغينا نوكوها الله يافكي اسمها ذا بيلاح جرويني وحان ربا ولالكي سياسي سيدو نسود دوادو كسود دوو بطلا وادو جيدا ميل وحوي نبدون ميل عدالة ديت ميل وحوي يارلو سيمية هاي أنيكا هادو كلها الله مشرح حل بان بانها سندكا وحوي داتكا كسود دوو سياسي دو hambalyaan leenahay dadkaagii baad u timid waxa umada inta waxa weeyaan ku sugeysa ka daran insha Allah waxa weeyaan waan ku soo dhaweeyna sido macalin sido ayaa ugu dambeyn uga mahadceliyay wax garadka dhalinyarada magaalada Boosaaso soo dhaweynta diiran ay ugu sameeyeen banaanka magaalada Boosaaso runtii maanta waxa ay tahay maalin kale ee ka duwan maalmihii la soo dhaafay runtii maanta waxa ay tahay maalin aan dareemay dad dhig leh inaan leeyahay runtii maanta waxa ay tahay maalin aan dareemay derbiyal adag inay iga dambeeyaan waxaan halkan u mahadnaqaa ismada ugaasiyada nabadoonada dhalinyarada wax garadka siyaasiinta iyo haweenka imaamooyinka dhamaantiin waxa idin leeyahay waa maasantihiin walaalyaal waxa ay dareensiisay inaan dad leeyahay walaalyaal waxa ay dareensiisay inaan oo agtiin qiim weyn ka leeyahay ma umaleynayn in intaan makhluuq oo digil iyo mirifle iyo jareer weyn ku soo bixiyay maba ma ka fikireenin waa wax igu cusub waay maanta aniga oo wiligay aanan arkin intaan ku soo bixiyay halganka areerka uu jirtid deegaanadaada dadkaana qoraxdan ku soo baxayaan meesha imaanayaan wallahi isma dhaheelin Puntland waa meesha gobnimada waay Yasir Cabdulladeef SBC Boosaaso fulka kubada cagta maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo Sayid Cali Taatiko ayaa warkani noo soo diray ciyaaryahanada xulka kubada cagta ee Koonfur Galbeed ayaa ka safray garoonka diyaaradaha ee magaalada Tan Muqdisho iyagoona gabi ahaanba isaga baxay tartanka kubada cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib markii ciyaaryahanada Koonfur Galbeed la weeraray xilli ay ka soo baxeen stadium Muqdisho Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Koonfur Galbeed ayaa laamaha amniga dawladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadaasi iyo weerarka loo geystay ciyaaryahanada Koonfur Galbeed isagoona sheegay in ciyaaryahanada Koonfur Galbeed dib loogu celin doono magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumelgaarka ee maamulkaasi waa in la xisaabtamaan jawaab cadna ay ka keenan intii waxa ku shaqo lahaayeen waxa aad iyo aad ugu xunahay falkii lahaantii raacnay oo waa ka wax xaaladaha isla ogaayo kale ciyaartoodu lagu geystay taasoo qasabtay inaa gabi ahaan isaga harno ciyaarihii maamul goboleedyada ee ka socday gobolka Banaadir mas'uuliyadeedana dibaato la soo gaartay oo qaaday wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dawladda federaalka oo run ahaantii xaaladaha ay asiga markii soo raban qaaday badqabka iyo amniga maxalladaha ciyaartooda iyo caafimaadkooda sidaa wada ogtihiin maxalladaha Koonfur Galbeed waa markii labaad dhibaatada loo geysanayo go'aankeenana wuxuu ahay inaan ka harno aan ku laabano deegaankeena sidoo kale waxaa rabaa meeshan inaan baaq ugu diro xildhibaanada dowladda federaalka ee ku matalo dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay xildhibaanada waa inay la xisaabtamaan jawaab cadna ay ka keenaan cidii waxa ku shaqo lahaayeen oo ku mid ah wasiirka dhalinyarada inay u wacaan ayna ka wareystaan insha Allahu tacaala dadkii Koonfur Galbeed waxay kaga fadhiyaan jawaabta ay ka keenaysaan sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaq madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed run ahaantii door muhiim ah ku lahaay mar walba in ciyaartooydan badqabkooda laga shaqeeyo sidoo kale waxaan u mahadnaqaa taageerayaashii quruxda badnaay oo ciyaartooyda garab taagnay waxa leeyahay idinkan aad iyo aad u mahadsan tihiin cid walba oo garab iyo gaashaan u ahayd xulkan waxa leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin ugu dambeyn waxaan rabaa inaan meeshan ka dhaho dadka qaar waxay aaminsanayeen go'aan ma gaari kartaan oo go'aan beriya ka laabanaysaan ay dhahayeen go'aanka saa u gaarna waaye go'aankan ilaahay idinkiisa waa fulay haddana waxa u kicitameynaa magaaladeena Baydhabo waxaana gabi ahaan isaga harnay ciyaarihii maamul goboleedyada annaga ool waxaan u maleynayna gobolka Banaadir marka imaanen isdhexgal bulsho laakiin waxaan wanaagsanayn inaan kala kulanno sidee la ajligaan aan u go'aansanay inaan ciyaaraha isaga baxno
إلا أنت اللي جه لايا يا عري يسبح كل بشلوه ودقيها إن شاء الله تعالى علينا حرر بيته سبع نسيبني هلكينا هذه هذا ما سنتي فيها القاع سعلتات كيس بي سي مقدشو ganacsatada dalka Kenya ayaa soo dhaweyn u sameeyay safiirka cusub ee dawladda Soomaaliya ee u soo magacaawday dalka Kenya Maxamed Cabdirashiid ayaa warkani Nairobi nooga soo diray kulankani oo ahamid ay soo qaban qaabiyeen ururka ganacsatada ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxa lagu soo dhaweeyay safiirka Soomaalida cusub ee dalka Kenya Ambassador Jibril Abdulle waxa ka soo qayb galay xilwanaadii ugu badnaa ee dalka Kenya governor hore sidoo kale xilwanaan ka socda baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo ganacsatada iyo bulshada weynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Tallinn Nairobi qodobadii halkaas laga jeediyay ayaa waxa ka muuqanayay dhiirigelin iyo soo dhaweyn loo jeedinayo Ambassador Jibril كان كسر دوينا ولكن جبريل إبراهيم عبد الله حلك اللهم جعابي مجال هذا نيروبي ومجال هذا يسيب أول بدكناء وحلينا هاي صدوه فاسدة بصدر كم حب شيء هنا ولا شقينا هنا سيد عنو كوي هرب ولا شقين بصدر على أمريكا ولا شقين شرنا ونقرب وهاين عاون شرنا جمال بان ولا شقين شرنا وحل شقين شرنا محمد هذا ترزن على أمريكا هذه كان سيد وكلا بان ولا شقين إن شاء الله تبارك وتعالى حفلة أنتي سوق وقابسي العقد كوبي حسين عقلي كوبي حسين قرطي إن حلسارية هاي أنا نيروبي اللي جوجنا الناس طبطي ومرتيلا مركي غير كتمادو نينو ما أقول هدي ديغسي أهو انتو بحا أستوري جير هيركا انت لنا فراها بغل انت يرى أستورتي ما حد باردين عزيزينا ما حد باردين عزيزينا هذه بعد ما حد سنتين وحاكمه بهذه ينكو عليا قرشات قرتين ان ما انت من نمس وماليين وحلو قاري كرو أي شرف لي الله هاي من نمس وماليين سفير كلا ينوسو بندرين دورو دامس ينوسو بندر شيء من عوينا ينوسو بندرين هاي مضيين وحلو قبطو إراد قرتان إذا الوين كبعد اللي لكن مجاعين واسلي بزنس ديسفيكاسيشن اسلينا وحاكاك بعصلا قلوي مدن إثيوبيا ورومو كينياتي يوكوا كليتو بدن مركا قواسنا دنبا دنوين بانكولينا محايا لي ودنكي حلبان كاين يوسف نو دوكتين مركا لعان تودي كورا
puntland uma hayno marka meeshan ka baxno annaka deweyna soo dhaweysanna dadkii kale tusifa oo kula hoodi noogu ridaan taasna waa inaad ogaataan ugu dambeyntii ambassadorka ayaa waxa uu ka sheekay waxyaabahii uu qabsomay intii uu xafiiskani joogay waxa kale oo iyada la jiro oo arrimaha bulshada loo qabto dad badan arrimaha badan haysataa oo waddanka u baahan laga dhoofiyo ayagoon jara ka dhumay baasaboort haysan iyadana averagekeeda maalintii 23 qof oo baxdo mararka qaar way ka badan yihiin qaarkood sharci darrada ku joogaan qaar sharci ku joogaan laftigeeda arrimaha la saaraa marka waxay ku muujinaysaa safaaradu inay muhiimad khaas leedahay marka caqligii iyo taladii ganacsatada soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed ee safaaradda ku dhisteen hadda ay dareemayaan wanaag taryaqaan mubaarak ibraahin r ayaa xukuumadda soomaaliland ugu baaqay inay ka fiirsato heshiiskii isfahan ee dhowaan la gaadhay dowladda dalka itoobiya taryaqaan mubaarak ibraahin r oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka dareen celiyay heshiiskii ee dhowaan wada gaadheen madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdiye ra'iisul wasaaraha dalka itoobiya soomaaliland haddii la yiraahdo waxay ku weydaarsay waxay ku wareejisatay waa kiro su'aashu waxay tahay arrintani la isweydaarsaday ma kira waa maya waxa diidaya kirada qaanuunku ma ku kale qaanuunkani madina uu ka hadlayo qawaaniinta oo dhanbay ka hadlayaan kirada waxa la yiraahdo kow sheega laga kirinayo inuu cad yahay waa cad weyn laga kiraya su'aashu waxa tahay warbada aan ku kirana ma kulumaysigaan ku kirin inay kulumaystaan ma ka kireyna mise waxaan ka kirana inay macdan kala soo baxaan mise waxaan kala kireysana inay ganacsi ku sameeyaan mise waxaan ka kireyna inay ciidankoodu kaliya degaan mise waxaan ka kireyna inay dab ka sameeyaan ka dhaliyaan mise inay biyo ka dhaliyaan intaas oo adeegba badal loo adeegsan kara su'aashu waxay tahay marka maxaad kareys hagga waxa kaaga soo baxay waxa la kireeyey inaanu cadayn ma baseka la kireeyey ma waxa la kireeyey in commercial baseka ayaa la kireeyey qaybtan idinkada la kireeyey ma bariga soo raacay la kireeyey koorta macata number 2 kaas horta macata lambarka labaad marka heshi laga hadlay kiro waxa kala shardiya marka leey waxa soo kiro waxa shardiya price ka lagu kireeyo cadiye la yiraado guri hadii laga kireeyo misaa 500 laga kireeyo price kale waa maxay waa Ethiopian Airlines maxuu ahaa sheerkeeda sheerka Ethiopian Airlines kuma fadhiya mar way faa'iida mar way khasaari kartaa mar 100 ku beelis mar wax beelisa waxa diidan ma aha marka wixii aad ku kareysatana macada hadaa tiraahdo ictiraafkan ku kareysad ku bedelayna ictiraafkiisu macad yahay magaalada wax daaima muhiimayna kale noqon kare marka waxa ku soo baxaya sheegan kiran ma aha maadaama wixii la kireeyna aanay cadaan karin price-ka lagu kareysay inuu ahaa fixed noqdaana iyadana aanu cadeyn maxaa soo hadaba muxuu yahay imanaysa waxa imanayo sharciga inuu dhigaya hadii laba shay la isweydaarsado laba shay hadii la isweydaarsado waxa loo yaqaan waa isweydaarsi waa idoori waxa loo rajeeyay waa muqayada la yiraahdo meesha wax la isweydaarsaday Ethiopia waxay bixinaysa waxa la qaadanaysa waa base bay qaadanaysa meel commercial maxaa ay ka sameysanayso waa qaadanaysa ganacsi maxay ku bedelanaysa waxay ku bedelaysaa sheer laba shay baa isku bedelay hadii laba shay la isku bedelo sharciyeyna marka laga hadlaayo waxa loo yaqaanaa waxa loo isweydaarsi balay waa ibaleera waa laba shay la isweydaarsaday hadaan sida Soomaaliland u dhigana Soomaaliland wax la dhiiqtiraafka ayan weydaarsanaya inaan bad aan siiyo halkan maxaa kale laba shay la isweydaarsad marka hadii laba shay la isweydaarsado macnaheedu maaha karan ma waa qayb kamida shuruucda Soomaaliland waxa la muqayada carab lagu yiraahdo waa laba shay partner laba shay oo la isweydaarsaday weeyaan marka meeshan isweydaarsi baa jira isweydaarsiga asalkiisa hadda u daadagto waa iib oo wuxuu soo galay ahkaamta iib ku raacay waa iib baa la yiraahdaa laakiin sam meel la yiraa kirata la horta ma jirto qodob halkan raacay wax weeyaan waa qodobkaasi waa kii kooda base-ku uu ku fadhiyo hadaanu eegno heshiiskan uu ku fadhiyaa horta waa shay laba shay baa la isku weydaarsaday marka saaqto
قلا بقلا ده كوحبي ويد عرينز لكن سكوا فدي كرا سبب هو حيصير عنو شيء جاي عنو شيء جاي ما أنت هذا عن كوي راهدو هبلو بو غاز أيام كوي هبيء شن دولار نكو قادو أو ترى ده وانك أخبرت شن تي دولار كو قادتو إيه شيء جاي عاد خوف كوي هبيء مهيب مسوى إيه شرط إيه ما خلاه إيهو وقول له شرط إيه إيه مسد كلمة ده هو كوي هبيء لقادن معي أصل كم حاد عيب عليه كم حاد عيب شن دولار بقصي إيه بتك أي بوك بتك قاتم هم مركب مش كصباح هاي وإيه بقى كصباح مركب أصل هو معاني ده مش كوس شرته معاني ده ما كان هي قصة كان إنه قصة كيتوبيا دكومنت كهذا جمان دمات يأخذوه حكوا صباح هيا قصة كيتوبيا إنه إنا بتحش هذا الله يهرب ما كان إجني له ذين كون ذنب قرال ك أنت هس قرال إنه خرنا أنت بوح حكى صباح هيا قصة كيتوبيا إنا بتحش مركب ماشين أجر ما هكرو ورتوا إيب أي نقرص قاضب خلابات سؤال شو جميل سواتنا طبعا دي صورك سومالي المحقق قبعة مركهن الشرق كاهل الناس سومالي لا هنتي ده الدولة دولة دي لابا لاقيبية هنتي عامة أو أمة دورنا كده حيصة أو دولة دولة ده إيه هنتي خاصة أو دولة دولة ده هنتي ده خاص كي واحد وين قريها دولة ده كرنة سه لينك بليسك يو وحلاس وها هنتي أي دولة دولة ده لكن سوى خاصة تطبيسيس وخانتي خاصة لي رضا هانتي دا عامك ووحل الله وحل السومال اللي هذا يبضل لي يبري لي هذا وخانتي عامو دولة دا ماموشا وسومال عنو حسارة هانتي دا عامك هابا سواشو دبايته اي عامك يبد يبري بكا كوبان غورمي دولة إيدا كمسولو غورمي وريشين كرتا غورمي إيبا كرتا غورمي إدكراسين كرتا سواشو وحيتاي هادي صدح شردي هادي لحلو disorka Soomaaliland wuxuu qoraya saddex shardi hadii la helo dawladda Soomaaliland way ku tasarufi kartaa hantideedo dhan ama wuxuu doonaa noqdo shardiga koowaad ama xayn waxa sheegay qodobka 12 ee disorka Soomaaliland qodobkiisa koowaad ila qodobkiisa shanaad ayaa taxaya shardigaas muxuu yahay hanti kasto oo caam ah oo dawladdu ay ku tasarufayso ilaalinteeda ha noqoto ka faa'iideysigeeda ha noqoto bedelkeeda ha noqoto waxa shardi xirin u jira xir arinta oo ogalaanaya Soomaaliya xukuumadda oo sharxaya hantida iyo sida loo wareejin karo sida loo iibin karo waxeedona ku saabsan waynu xirkaasi jiraa xirkaasi ma tahay jir bale ma keenu ka hadlayno xeerarka noocana waxa loo yaqaan administrative law loo yaqaan waa qawaaniinta maamulka qawaaniinta maamulku waa kuwan maanta DB wala hay'adahan dibadda hanaga imaada waa kuwa tan lagu maamulo kuwa milihin marka Soomaali administrative law ay ku maamusho inay heshiis la gasho cid kale in hanti caama ay bixiso qaanun ka qorano xeer ma jiro distoorkana qodob kale beetanad wuxuu saddex meelood ku sheegaya inuu xeer qeexayo xeer ba sheegaya xeer ba lagu bixin kara xeer la'aan caalamka kama dhacdo dowlad inay hanti ay leedahay dhul ay leedahay ama wax kale leedahay in xeer laan ku bixiso waa shardiga koowaad oo xeerkaasi ma jiro qodob kale baad muxuu yahay qodob kale ee shardiga waxa weeyaan war dawladdu markay ay rabto wanaaga sheegna waxba la isweydaarsade markay hanti ay weydaarsanayso wax kale disorku qodob kale iyo toorad muxuu dhigaya waa inay isu dhigmaan wax u dhigma oo u qalma waa inay Soomaali ku bedelataa warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa daawad iyo qodobkaas wuxuu gunaanada gabagabo ahaa warka soo daawateen warku waxa idin ka imanaya xafiiska telefishin kulay magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiinayaa anigu warsame la dheere warka warka xigeenta isugu ban doono warsame la dheere iyo barbaarta SBC oo dhamaatay idin kaga tagaya salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.